يونس علي نور او كميد رقعداغا صحفيين تا سوماليلان ايا وحا وكا هادلي دورشا دي كدعضي قدهان بدلك جمهورية دا سوماليلان سيدوكالا وحا وكا هادلي كلان المالمي ودن بيسي قدهان مقالة هرقيسي عاصمة دلك سوماليلان اي كو يشان وزير دي هوري اي حكومة دي احمد محمد محمود سيرانيو يساقونا ريما هاسي كهادلي وحا ويري عن رحيم دورشا دي ده هرطا سيدا يولد عضي اي وحا كسو بحاي وحنو مالاي دي قفكي مدكريبا imka Soomaaliland iyo Soomaaliya adduunka oo dhan waa laga la socdaa oo si fiican oo aan hore uga dhicin dalka ayaa doorashadan ugu dambeysay runtii ay uga dhacday guul ku dhamaatay si degan waxaana waxa ka weey sida deganaanshaha ah ee nabadda ah ee xurriyadda ah ee dadku ay fursad ugu heleen ay u codeeyaan iyo sida cidii aqlabeed heshay ay usoo dhaweeyeen dadkii kalena ci taageer siiyay cidan taageereeyninba dawladdan ugu dambeysayna xisbiga kulmiyana de waxay ku heshay aqlabiyad tii ugu horeysay baaxadeeda doorasho intii la galay lagu helay de waxba horta markan casuumadan maqlayay la sameeyay 10 cishe kamay soo wada wareegan runtii odayntii baa 10 cishe ka soo wareegtay iyo dhaarintii baan u jeedaa wax iyo waxyaabahaasi laakiin magacaabistii dawladda cusub de todobaad ba may dhamayn runtii waxa ka soo wareegtay casuumaduna dhinac markaad eegto aanu lama yaabeen waa la casuumi karaa madaxweynihii horena wuu casuumi karaa cid kale casuumi karta madaxweynaha cusub baa casuumi karaa taasumadu caadi ah hadday ahayd